shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado aan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditionada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg kuraaligeliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysaa qalab elektronik aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronik fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha kolonto waxaan wanaagsan daawadayaal saaxiib iyo waxaan nagala socotaan durdurmeed iyo maanta waxaan soo booqanay kawaanka lagu iibiyo kaluunka ama malaayga sida aad u garato halkaas oo maanta horeysi aad xiisad iyo xamaasad badan aan la yeelan doono dadka u soo shaqo taga dhalinyar aad u fara badan ayaa halkaas u soo shaqo tagaan iyagoo ku maareeya ehelka iyo sidoo kale qoysaska ay iyaga ka soo jeedaan haddaba daawada haddii aad jeceshahay inaan warbixintan aan soo badna la socda horeysi aad xiisad badan ayaad asalaamu calaykum daawadayaal ee maanta waxaa soo booqanay kawaanka malaayga saaxiibkayga cabdisiyaare waxaa joognaa kawaanka joognaa maanta malaaygii oo maaragtay baad ahayn oo fresh yaalo yuumbacadda ha waxaa kusoo dhaweyna walaalkeena oo
maartay oo joog kabaanka malayga ee u dib halmar waa nin oo maartay hay walaal ku soo dhawow malayga aan haysto magciiskan ma sha Allah bismillaahir rahmaan rahiim anigu ah magaciiga Cali Saciid ku magaca dheer Cali Biskuud dhalinyarta ganacsada degmada Xamarweyne gaar ahaan kaloonka ma sha Allah hada noocan aad arkayso yuun bacada la dhahaa yuun bacanta ma ah brima malayga waaye king fish noo ku magaca dheer yahay waa fiican yahay noocan kale aad arkayso asagana jeedaraa la dhahaa jeedaraa kan toonaha gasac waaye asxaabey jeedaraa kan gasac kan la sameeyay waaye ma sha Allah brima iyo sugunta waaye ma sha Allah xaaladiisana mabriyaan saaid uu kacsan yahay malayga kala shahaano kacsan yahay ha wuu kacsan yahay ilaan macnaha suuq dabeela jirto malay saas ay ma jiro malay hadda kiiladiisa $7-8 la gadooya kiiladiisa ha yuun bacadaha ee kan jeedar kana $6 ilaa 5 baran gadoona ma sha Allah macaamiishi iyo shacabkan waxaan u daryeelayna inay kaloonka noogu imaadaan malay nadiif san ku siino caafimaadkooda isku wanaagsanaad malayga daaimaadi kana joogo ma sha Allah sax malay fiican fresh ah lugsiya wax oo maartay ciliska hada talaagadii wax maligi maya maya fresh wa saakile la keen anay suuq leeyahay doomankan ka gadana miiskan saarna waa si gadana baji bajiyan karaadina maya badlay mani anay kaban leeyahay laakiin markii loo soo qaalay loo keen ee gadan waxaan ka gaday wax fresh ah ma sha Allah malay gold fresh waaye hada yuun bacad iyo jeedar ay hayaa labada malay labada malay labada malay ugu fiican waa ugu fiican kana brima ee kana sugunta ee kana brima ee yuun bacda kana suguntada waa ari ii geelay kaliye ma sha Allah maya maya ma sha Allah malaa noo biskeeki laga dhigo waa gariila nooc walba maalmaha oo socahay oo sheeg malaay dad waxa da maalaha habeenka jumca oo kale malaay zaad oo sawax sax kale ma sha Allah xooga baashaalkiisa badan caafimaadkiisana oo fiican yahay xanaaq malaha islaanta taa deeka jeesita way ku soo jeesanay hadii labadoo feetay cunto wallahi ilaan caafimaadka uu fiican yahay asxaabtana waxaan u sheegaa kaluunka habeenka jimcaha baashaalka xaggiisa soo dhaweysmada qancinta farxadda intaasoo dhan inuu ku wanaagsan yahay maasha allah lama feet haddaa siisad oo kuusoo jeesinayaan kudhe ceeb kala maqaabilays maasha allah aha kaluunka maasha allah wa xanaaqoo buu rooyaa xanaaq qofka xanaaq badan haddiis lamadoo feetas cuno waa qaboo waan ku dheh barafo u naxana midda kale xaajiga hadii lacala xaajiga oo xanaan ka dareen dad qabaan kale imaahay ha asna naftirkiis waa loo imaanaa kiilada loo gada biskeetka loo dhigaa cabadaas ma bujeesnaaya taa asna naftirkiis xabiib wey faadimo caasho ila isku waayna subiican ma sha Allah fiican waaye saxti okay xabad maanta ma xabad gadiiso noo wallahi wixii ilaahay noo calfa saaxibkay marna waa badan yahay marna waa yar yahay marna jeebkaaga waa marna jeebkaaga ma subiican haddii jeebkaaga wax fiican ku jiro doonta dhan malaayada gadi kartaa tabartaada waxii adiga ku goysa waa maasha Allah qubaha iyo kuwaas ka qubada iyo xafadaasa laga dheelaa nin maxamed sanka la dhahay ee ah shaqo kula anaga laakiin malaay leeyahay yuunbi ijaadar leena oo imaaneysa waa kaasa inaa shaqaysto diyaar u yahay ma sha Allah mekaani shaqaysaa waaye jawaneed six bag oo jeedi malay leway arin bag Allah malay leway jima gashade ya ma jima galo madax malay leesaan ii gale madax malay ha madax iyo jijiniskiisi ishiisi aw lo dhooqa adi caafimaadka suuroon yahay adi ha wax dhan ma wadisaa marax ma sha Allah waad ya beeli kara baa la hisaasna ay daawada 65 sano soo dhawaa 65 ilaa isaan yahay ay boqol kana soo dhaweena ha soo dhawaa may ma tan ma ku jirtay la wa ma sha Allah ay soo dhamaadeya wargelin muhiim ah shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho caafimaad iyo dalxiis fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda adiga ku garanay ha kawaanka Xamarweyne ajna kawaanka Xamarweyne oo weyn oo way joogta maama la joogna oo ii sheeg oo malaayiga ganacsiga malaayiga ma sha Allah sudo dudur meed sudo assalamu alaykum waxaan barakeeyay ayay waxaan ku soo dhaweynayaa kaluunka ayaan ka ganacsanaa waayaan dabeel aan ugu kacsan malaay waa yar yahay marka hore hal doori baran gudi jibay hadda kiilo $5 la gadaa kiilo $5 gadi haa sawtu maxaa dabeel ma jiro sawtu waxa keenta doomankii aan la weynaa dabeel aan jirto haa abadi gudi malaay ga iibiyo waa yumbi jeedar shar malaay waa buru oo buru fiican buru haa
بدر ما قشا دومنا عليه بدر وليش